reerka aan ka dhalanay reerna waa reerka ay la degaan oo dibka ku hayaan hadda marka la soo wada dhawaado intii share siin kartaa leegna siin kartaa waad siin kartaan qofka aan siin karayna dib ma leh waad mahadsantihiin bartiin aad ku mahadsantihiin dhammaantiinba beeshka inta ku jirta jiweel soo wada dhawaadan layahay kolay dad badan oo intii barnaamijka calaf doon soconaya dad badan oo soo biiray baa jira cusub aan meesha aqoon aniga xamdi ahaan igu lahayn soo dhawaadan layahay walaashiin xamdi kalkaxal beeshku waa beeshkiidii hal soo dhawaadan layahay marka koowaad intaas waxaan ka gudbayaa salaantii iyo soo dhawayntii marka kala soomaali haddaan nahay qabyaaladi nagama dhammaato marka anigu imanka aan caawa kale qabyaalad baan kan ka hadlo laba reer soo qaato waxaa la dhahay xamdi qabyaalad bay wataa qof kasta oo soomaali ah oo meesha ku jirana oo arrinta ka danqadana waxaan u baahanahay inuu hadhow safarta soo taago sida aan isoo jeedo hadduu u baahan yahay inaan soo jeedo uu ka hadli karaya hadalkiisa uu ka dhiiban karaya isagana aragtidiisa marka aad baan idin salaamayaa barnaamijku caawa barnaamij xasaasi ah weeyaan haddana inoo bilaabayaa soona dhawaada dhammaantiinba بسم الله الرحمن الرحيم برامج كل حقوق بلا ما يصدن لبر هير أي استلي عليكم السلام سو دواد ولا لا لبر هير أي استلي عاو حكش تنتهي بلد كقال كعيو تذكر هير قال كعيو تك أحد يهدي دعوة نسان يهدد بري دعوة دونتان يهدي يوتيوب وينو إيمان دعوة مفلين كان أنا جهنا إسوع عاينا هنا في لقدين كستعيد ملتلوش عنك جلين صومالي بانو نهي إنك بيجينا وحنا ملينيا wax qalloocan ka wada sameysan inkastoo dumar kala dhaan feer qalloocay ka sameysan tahay Soomaaliya dhan baa wax qalloocan ka sameysan baa leeyahay aflagaado iyo cay iyo qoto qoto wax la dhahan baan ka adagna wax kale ma lihin marka labada reer aan ka hadlayo waa reerka Gaboyaha ah amba loo yaqaano jifi kamid ah Gaboye uu farbadan yahay jifi kamid ah Gaboyaha waxa weeye waa beesha madiban beesha madiban oo degta weeyaan waxa la dhahaa gelmudug ah yarir gelmudug ah meesha ku jirtaan aw dhigahayna laga tumaya soo diyaar garowa reer galmudug oo soo dhawaada masha Allah marka Soomaali hadda waxay tiraa badankeeda qabyaal hadda af soo dhigtay sawir yar oo beesha kale sheekeyn sidan buu dadka tusisid waxa la dhahaya sheekadan waa sheeka way dhamaatay Soomaali qabyaalad way dhamaatay Soomaali way daashay war Soomaali qabyaalad kama dhamaanin marka la idin sheego wallahi oo billahi oo tallahi in qabyaalad kama dhamaan inta Soomaali bandu iyo Soomaali Gaboye iyo cadhadka xamar aad xaqooda dhulka ku haysaan aad cabidinaysaan wallahi cunsurnimo iyo quruntoole nagama dhammaanayso soomaalay marka aan soomaalay leeyahay anigu ku jiraa anu soomaali Gaboyana soomaali buu noo sii farbadan yahay ma fahmisaa soomaali marka hore dusha sare soomaali waa laga wadayaa oo calanka buluug ah magaca soomaali hadda taqantid calanka buluug ah way naga dhexeeyaa dadku way sii kala baxbaxaan hadda ani calaamad ba haday saaran meesha wad aragtaan waa calaamadii Gaboyaha laakiin ayno soo qabto laakiin kaas halankaas anigu gurigeyga lagama waayo horena waa nigu sheegay halankaas way naga wada dhaxeeyaa dhamaantiinba dhamaantii Soomaali shanta Soomaaliyeed buu ka dhaxeeyaa calaamadaas maxay astaan u tahay horena waad aragteen amba horey shaqabe horena waa inagu macneeyaan xamdi ahaan calaamadaas waa shanta Soomaaliyeed kan way naga dhaxeeyaa okay kan way naga wada dhaxeeyaa waxa weeye markaan waxaan ka hadlayaa oo barnaamijkaas uu ku saabsanayay beesha madiban iyo beela beesha ee maxaa la dhahaa ii sheeg dusha sare waxa iska ka tahay daarood ka kaalay ma jeerteen ka kaalay laba qabiil warsangeli warsangeli naana kareen baan filayaa iniga saxi doona warsangeli iyo leekase labadaba ma kareen wax yar waan yar carab lahay marka labada reer ayaa waxa dhacday beesha madiban oo gelmudug waa beesha kaliya dadka Gaboyaha ah ay ku faanaan run markan idii sheego waa beesha kaliya lagu faano beesha dadka calaashan waan badanahay laakiin reer galmudug waa dadka aan ku faano waa dadka wax iska dhiciya waa dadka xaqooda dhibta waa dadka timahana aan xiirin kabna aanu tolin waxyaaba taajiriin ah run markan idii sheego Soomaali muu wada taajiriin maaha sax Gaboyuna waa sidaa beeshaas meesha degta galmudug ee kaalkacyo een boosasi halka ha aadin halkan kalkaxiyad faamisa waxa weeye waa dad aan kabaha tulin waa dad aan timaha jarin waa dad aan maxaa lahaa ii sheeg waxyaabahan ee qooyiyo amba maxaa lahaa ii sheeg ee bariil looga bartay maaha birmatumaan xuquuday maalaan bakhaaray leeyihiin hanti ay leeyihiin waxa ka dhashay boqortooyada ka dhalatay maamo maryan mursa ciise bootaan ba ka dhalatay kasoo jeeda faamisa marka xalaashan dad dadkaas dad wax iska dhiciya
مال هايستا حوغ هايستا حبات هايستا أن حقو ذا أن لعنو ويا خمتا مركان إني شاغو وانا ضد أبي إسري أوو إنشي ميشا بدقن ولو قتلي أنا قادة وقوي شوغنو واحد أهان المحالة لها إشيك أن قبوية هيك لحظة إذا مركان كفتنو مربانو دي وقوي ملك ديني أرطو بري آدم أنا بقول مدو قادة مفهمسا مركا هذا القاين يسوق بجبي أنا نيجي سوق كابا وحوي المحل هذا هاي يعني وحير قرالك مركا نيجي ويراها كريا سوري مركا وحوي بيشاس مريبان كأخ أبرت هديكن بوحة دعي بيشا الله ده المحل هذا إيش يعني ورسنجلين أي واحد يشيل مريبانا أوكي مين كمريبان كم مسلم هاي مو نصومالي هاي مو نني وضن كأول شوك على كعيا أول شيء مو هاي نين غير قل مدوبة مو هاي نشوف كسر بس كقرعي كريم ما ها جويها قار عمبلوك قار عن شغنو أو عن تدكو حبتكو فين هذي دون عن أين هاي سنين تدكو هنتفي عن أين هاي سنين وعمل نينكو والله أنت دلو حبتكو لفت أفكنا وكا كاتش كريم ما فاهم سوى ما شكلية كم دي سنين بدنا كيهن هنتي دون نطال رمكنا نيشوا قبيل كا لا ده هم حالة ده يعني ورسنجلي سان إني شيء سوري أنتي ورسنجلي كلي مش علي عم بقبل كي أنا والله ما جاي عم بلعاية وانصير اللي دي لها ده وايو ييجي سومالي نبدأ يكشرا بكاسة سكر إني كنا حتى أكترن هدا ينادي لي أبطال ما فهم زين مركي قبل كي ورسنجلي عم برير كي ورسنجلي سومالي ويفر بدن تي قبل يرير بولي خير كاسة وحي وسمين المدبان لدي نينكي مدبان كامركي لدي خير كي مدبان بالوي مدو حليري تيجي دقات ما قادر إني بدي هذا النهاية بشيء ما دبان. نينك نبود لها دين توحى قبتها أنا أقول هاي نينك أنا لقينه. دين توحى قبتها نفتي شيء نلودر. صح؟ أنا جانا هذا ما دبان هاي. ما قادر إني وحنو بحنا نينك نينك درينا قعدت نفسي بتجلسا. أنا بحنا عفنو. أنا ما كان قادرنا. أنا بحنا دلوا. أنا جانا وطلع. فاهم إيش؟ ولا سو بودو حاليري. نو. ما قادر نسان. مد لسان نينك إنا مصيرنا. ما قبض قادر نسان. محين اللي قدلي نحمو ميدكان اي اللي قدلي وان ميدكان بختي وان ميدكان ما كان ميدكان اضا سخنو اركا سومالي هاداتي سومالي كلا هاداتي ان سومالي غبويا هاينا اضا سخنو اركا انا كان ميدكان هادا نقشو وان ميدك مال وان ميدكان تو مالي ما فاهمش مركا عاد بنقطي اني سلام يا ما انت وصو بدتين مركا شير نحليسي سيو انت شير سين كرتا او ما غرانيسا ان حمانتك غبويا ان كوتشرين سومالو ويس وضع انتا انا قام قود دنبي انا قام اللرقا يا هدنا شير خصيصي ان شاء الله انتاس وحالي روان مدقان لو دلي مايو انا كيق اللان ديرها لو مدلي اوكي بدي راقي مدبان وحاكو انكو قارين وميشو تشووي مركا مدبان لايه بيش كان وحال قبويو دنبا اسكاليه مدبان مالي لصعدة لكن بيش كان وحاكا قهد لي عاوة عارنتا مدبان قصيصة يميشو تيقو تحسن وش قلت بني أواي تلفزيون هذا سومالي يحكسته ويسوي بعيان حادي مالير نير لقوق فصدام بمالير وحنكون رجس اللي جيت شبيه ولا اللي يدلوا الأرضي اللي سوق لنا مالكس طبعا لكن جبويها تلفزيون هذا وقت سوريان ورياشو وركوده دي بالوردة فاهم زين لكن أنا قاعد شوقنا واتساب بتشوقة محل رافيبر فيسبوك وأنا لو سوق قلت بني تلفونك وعينا أنا قاعد أفصل فرسان إلى الله فأنا أنا سومالي أنت وناجا وضع وقلبك صاحبك لا أيان أوجد بيني أنا جن هن أركان مركا واكن أنا كنت تلفيشن كييج عن تد كييج وحوجو جد بيني صدر نتيا وحلا سمي هذا الكيان إني جبت بودي نينكي وحلا يري مد إني مدلينه ما إنا قلنا ديرة وينا وينا هبل هبلة أيا ميدجان إنكي لودريان وار مقتقات هذيك الوضع كحبك متيدي العمل ده ونينكي قرجي سبيو كده عبالي وحلا سمي صدحنا أيونا كل رشة أنتي الله من حرستهم صدحنا نباسر بي ننسر قال وفيرسو ننسر قال أورباشي أوريركا إنك وديلي ماذا حدثي أسر قالك وزري أيونا كيقو قلما سر قالك ماذا حلقك قدرت قالك عيد حديدة وركا صوما لدو مرشيقان وعرم الله قرني لكن أنا صوما لقنا وعي أرنت قبويا كله بله ما فاهم زين marka waxa weeye ninki sarkaalka haba barti lagu dilay waxa soo arriiq qabiilka la dhaho la kase ma shuu tigo taqanta soma ma karo dilgudub
إني كصحن دونا تلقدو بمال الله هيدا عنده كسو لا كسو وحن أوبه هاي شيء في كمدة جبويها شيء في كمدة سيدا مريبان أوكله أم بتمال أوكله أم بموس أوكله يلا كسو يسليجي جبويه دم بس كدايو لفت أسليجي هانتي يدل بيليه فاهم سان حالك أيوة حلو قدري إنكلا وأنا لو دلي نن مريبان أنا لو دلي هذا ديو ولي جدو سمال ديت كلا دلسي لسعوليي لسرفيي ننكي انت لديلي وحالي قد لوالك حيستي وحالي قد لمال الله ومقالتك بحسن ورابع عني ميتكي ورابع يا ميتكي عنا ونا صومالي هاي ونا للمسلمين هاي ونا وضن كودالا مارك انت عدل لقيه ولي بحبت لقو مدلين التوري فاش فالا لا دعي فاش نفس لعلي لقو دلي فاهم ازا محول لك يسود دليا إن هذا يركل وسركا على الدشي وكسو تشي ده قبيل كبران صور شعبان ما حيتا يشيك هذا الصوماليا إني كان ينيدي بني إنت مير قبطاي ما حيتا ما دارد هون بدي دلسان موحد دي دلسان إيشاك ما تشيرتين هم بدي دلسان أنا تضبطن وما تشيرتين ونسنقانا تضبطن وحولي تضبطن ونفسين بوجران إنت أصحابتي دي لأ أما أنت إتشعل أما أنت عندنا هنا يو وحبه أمك أبدتك ولا لدي ولا لدي يتين لكن خنت شيئا خنت وامك الرئيس سومالي يحدون سنين عند خير قادان سومالي يحدون سنين بدات قادان رقبا رقو دي حيوه دي أنت دشد أيو حد لدي وامدقان وامدقان بختين رقبا أنت تورك دشد وسلحك دشد وانت موس إلا أنت رقشي مقادة لحدي ذي كما دينا موس إلا أنت رقشي aad ku dishay ayaa waraabe hilibkiisa siisa hilibkaaga waraabe cunay ka war yaa hilibkaaga waraabe cunay maxaa dareemsa adigoo jooga maanta kalkacyo walaalkaayo inta la dilay sicun loo dilay midil la cadana waraabe la siiyay maxaa dareemilaa unsurnimada goormay dhamaanaysa waxa tiraa unsurnima dhamaanaysa Soomaaliya danahay waa lamidobaya ee waa sidan war anagu dad badan baana dad ilaahay abuurtaanahay dad nabada jecel baana لكن ما أنت رجع بلا والنبض والله إني نشري جابوي أنت حشون شري وحشوري ومدح هوس ودك شري وقول جديد شري ما أنت أصدق أو الرأي تضبطن بمركن أنا صح أصحابنا هاي عندنا وعنا والنبض شعلنا هاي مشري وقف ولا لك أو مسلم هاي نعدلو أبو حجارسينو النبض ده كده رينا قف ولا لك يسوي دلي كريا أنا وأرشوا من نقوم كرينا أنا قدرت كي قف ولا لك يسوي ما قرحين كرينا ونفتش عشين بنا لو شوابه أنت نفتش عشين هير قاد ميسان أنا تاسع على حقيقة هنهبا وح حقيقة هنهبا إن نفتش على هبا وهاي نينك نينك هادلة مركز أدلوتي مركز ميت كهادلة اللي بأدلوتي وصو مالي روم مركز نسكوش عندنا صو مالي كل حشو تمليين لكن كل بقتان لنا كل حشو تمليين كل بقتان لنا مركز عاو أرنت أصم صوغلي وأنا مهت سنتين وحن يرب ويرن قنيا قبيلك مش هدجا وأه جبويها أما مديبانك ما قوة برد جن مس قوة وقوي يكون فرد جن قوة برد جن وعدد مديسن وعدد هنتدوده مركع قبل كده عدد هنتدوده يوي حوده سكفرانية ما فهم زين وحلوه بقى هي هاي تذكر كله أم ببرها كون ولادان أم بحكون ولادان نقال أم بحكون ولادان حال ده سومالي لان أم بحكون ولادان شبوتي أم وسومالي مد بيكو أركتا تذكر جابويها أو سومالي مد بيكو أركتا سومالي يدو عدو إسقوا أو يدو استدرس بالوحي الفهمة سومالي يدو يدو استدرس عدو إسقوا أو مد بمد أرك كرين وإساق لبهان تما أرك كرين والمحال ده هوي إساق ما أرك كرين مركان روني نيشاو Soomaaliye diba qoril isugu dhiibay ayay diba sbanaysa ayay diba maanta mid amaanaysa madax ka dhigaysa dirina caayso hareke kasiibis oo fadhi haddii sbanaanka soo dhigaysa Soomaaliye do sida ah qoriyo isku haystaan oo kala dileen wa markan Soomaali leeyd inagoo dhan Soomaali weyn nahay laakiin marka qabiilooyinka kala san imkay ni soo sheegay asan qiya daarood yahay wiya wa saddexda la dhaxo saddex asan shafka iska timo saddexda waaweyn ma fahmaysan وصدح تبغضن كم ضحك نقطة دي يا كلكم نقوم كري إلا صار صدق كذا دعني سأنا وصدح الصومالي ورن سومالي لان بطلن صومالي مقدشو يا مضحك وساقي دارو ذي هوي فرم ولا لا
marka waxa weeye waa saddexda qabiil oo shaf ka iskato maweeyaan saddexda ayan maxaa la dhahay marka istilaya markasta ayaga adduunka isku nuucay laakiin hal mid ay ka midaysan yihiin ma ogtahay ummadda Gaboye halka mid ay ka midaysan tahay ma ogtihiin maayo sama ummadda Gaboye la hadlaya waxaan u malaynayaa ummadda kaleba inay ummadan kale Soomaaliyeed ba inay fahansiin halka iyagu kaliya ka midaysan yihiin waa cunsurnimada adigu ku cunsuriyeynayso iyo waa mid gaang waa bon ay ku leedahay weeyaan fahmisaan aan bari ha joogaanba galgacay ha joogaanba mudug ha joogaanba ha joogo kismaayo aan ba ha joogo soomaaliland aan ba ha joogo bari meel kisto joogo wuxuu ku dhahay waa mid gaang waa bonti waa yahar waa tumaal waa yibir waa ma dhibaanad baa lagu dhahay taasi kaaga midaysan yihiin maxaa kugu diiday adiga inaad saracdid maxaad kugu diiday adiga inaad mid noqotid maxaa kugu diiday adiga haddii nin lagaa dir inaad adalaba u dishid war naftaada fur naftaada waa inaad naftaada ogolaataa Gaboyaha jooga qurbahana waxaan leeyahay waxaan loo baahan yahay inaan horumar gaadhno inaan ummadda wax la qaybsano hadday ina dilaan iska celino dilno hadday ina daayaan aanana nabada keeno waa inaan soo samrina ka awow ka awow ka isir ka isir ka ab ka ab samr baan ku jirnaa waxaan leeyahay hal samr waxba isbedelaya wax kala dhalan doona iska suga bal qabiilo dhan qoomiyado dhan dadku Gaboye waxay moodayaan hal jifo maaha Gaboye waa darad oo kale amba wahwiyo kale amba wasaaqo kale waxaan nahay beelo fara badan oo Soomaali soo cusuriyeysay oo iyagii midoobay qabiil keliya waa 8 haamood mise 7 haamood meelahaas qabiil keliya oo qabiil la dhig ah amba la aftiris ah ma jiro magaca Gaboye waa dalad waa dalad aan ku midownay ma fahmaysan Soomaali ayaa si inoo aragtay inagana mid noqono maxaa marba reero kaliya xaadirayn isku dhadhajinaysa maxaa marba meel kale aanu sheeganayna ugu daba dhaqaynaa mid ma noqonaa wax ma qabsanaa dadkeenu wax ma tarnaa maanta raggaas maxay inooga baahan yihiin weerarka u socda maxay dhaheen qabiilkii labadii qabiil ee soo sheegay oo reer qalqacyoodka ah maxay dhaheen waa mid kan bakhtiyay ya waa mid kan bakhtiyan siinay maxaa la dhahay ii sheeg waraabe hilibkiisa waraabe wax xalaala tii kuma yaran maxsaad u aragtaan waa inaan umidowna soo ma waa inaan raggeenna hub u iibina soo ma waa inaan lacagtinta qurbaha joogta lacags ka gurna soo ma waa inaan hay-adaha xaquuqda u doodaya dad badan waxa jira soomaalidu isku mid ma shantina farood ma sinno soomaalidu isku mid ma soomaali badan ku dhinac taagan baad arkaysa qabiilooyin fara badan ku dhinac taagan Gaboye fifa Gaboye waan jecelnay Gaboye waa dadkaygii leh ayaad arkaysa oo dhaqaalaha ku siinaya oo horumarkaaga jecel oo wanaagaaga jecel sidee baan ula dhaqmanaa dadka san wax uga qaadanaa inaga san u midownaa sidan dadkeena maanta hub ugu iibina maanta markii laba nin lagaa dilay adna nin u dishay haddana lagu sii ugaarsanayo afar inan oo yar ee qalku soo xo ogan yihiin rasaasti ka dhamaatay xabadu kalkaxyo ka dhacayso dagaalku socdo telefishinadana laga sii laga madnuuco liri ha sii daynina han ogeysanina xabteeda inaan anagu unahay reer maxaa dhahaa gilmadigu waxa samaynayno 16 kibi ahayd markii afarta nin oo madhibaanka ah afar nin oo madhibaana hal mara la saaray hal habeena hal saacad ah kalkacyana lagu dilay 16 ka hadduha markii la yiri maxay ku dhacday maxay saa ku dhacday la yiri waa kama waxayna baabuurka xilligan dambe soconayaan ka shakiyna waan rasaasayna askarba askarba waxay wax dilay ninka hadda ninkii hore waxay dilayna askarbaha hadda sheekadan ka sheekeynayo ee waaye hadda tuutaha isoo xulinaysid aad igu fahansa dariiska taana maanta maan lanahay ayuu lahayga ka jaraya ma fahmisaan marka waxaa loo baahan yahay soomaaliya inta bad qabtay inta miyirka qabtay soomaaliyadu isnaceebay ayadu isriftay walaalkeed walaalkeed cadawgu ahaatay waxaa loo baahan yahay dadka walaaladin ah maalin kasta cabanaya cabaadaya samraya waxa dhinaad eegtaan war samirka naga dhammaan waxa leer sabarkaagoo bartay subur buu isku bedelaa samirne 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 waan daalay dhalinyar badan ba waxay noo soo qortay Gaboye maalin kasta maxaa soomaaligu calaacalaysaan ha waxa la xalna soomaaliya qoriga qaata 3-2 ba istul saara fahmisaan taa soomaali isdhamaysaya awalor waxaan islahay soomaali wada isdhamaysa iniga wadanka usoo hadhaya bal joogo waaba tan anagana imikana loo soo galay ma fahmisaan
marka umada Soomaaliyeed adba nin salaamaya meel kasta joogtaan shanta Soomaaliyeed caawsha urtidu wax xasanta caawsha urtidu xuquuq xasanta qabiila dhan oo kul qof qabiil dhan oo kula dhaqan ah oo kula diin ah oo kula sinji ah oo kula Soomaali ah oo aan ka qurux badnayn oo aan dumarkooda aadan gaari karin ayaa wax ka sheegaysa midgaayo hore hadaanu saan u eka musuma fulxumi waan ka xishooday shalmada qafiifka inaan ku soo galo leef shalmad kan soo qaatay soo dul saar wad aragta maxay tahay waxaas waa muslimnimo xishoodkii ugu jira qof dumar inaan ahaan ragga cawro aanan u ahay haye maxaad igu caayisaa marka maxaad igu aflagaa deynaysaa waxa laga yaaba inaanu ka aqoon badanahay waa midyaan baad leedahay maanta oo kale marka arrimahan ka hadalno anagu waa islaana xaqiina raadsada dadkiina la hadla anagu waxay ahaan dadku soomaalida badankeeda dadka qaar badankooda waxay dhahaan cunsurnimo waa laga tegin qabiil waa laga tegin qabiil lagama tegin cunsurnimona lagama tegin hadday bilowta run markaan idin sheego hadda ayay bilowta jeera madax wadankana looga dhigo siyaad bareed ka liidataan siyaad bareed madaxweyne ku xigeen buu na siiyey waad ogtihiin allahu naxariisto cala samater wuxuu wadanka usoo qabtay wuxuu ahaa inkastay dowladda soomaalilana tarxa wana xasuuqay oo annagaba dee gabooyaha markuu dilaya horena waa nagu sheegay dee soomaalilanba gabooyaha joogay kuwii la marinayba gabooya ahaayeen maamaja markaas sida calsamater oo kale haddaan madax wadankana laga dhigin cunsurnimo ma jirto qabiilkan inta lasoo qaada la aaso kii qabiil wadaba foosta karkartii lagu dhex rido dadku markaasay mid noqonayaan waa la sinaanaya laakiin inta inaa reer hibalku ku jirto wallahi inaana meel la gaadhay jacel inii sheegaya dad badan baa soo hadlay maasha allah dad badan bay daawanaya aad baad u mahadsantihiin sheer isisii say u arkaan dadka aan telefishinada loo diiday gobolka jooga ay u arkaan inay dad leeyihiin qurbaha jooga oo ka danqanaya sheer isisii insha allah aad baa inii salaamaya qofkii doonaya inuu ka qayb qaato bal ha isoo qoro isoo wac saan u arkay insha allah kulli waad farbadantihiin qof waleyba san usoo jeeda qofkaas barnaamijka saad u aragtaa maasha allah dhammaantiin baa mahadsantihiin aad baa u farbadateen qoraalkiina ma wada eegi karayo mana wada akhrin karayo qofkii doonaya oo ka xun beelaha maanta la haybsooxo beelaha soomaaliyeed an waxaan ogahay beesha keliya ugu sharaf badan aan waxna dilin waxna kufsan waxna dhicin walaalkeedna ka nabad gashay wallaahi inuu gabooyaha yahay wabilaahi inuu gabooyaha yahay ba ummad xalaal lagu dhalay run makaan inay sheego waay waxna ma dilno waxna ma kufsano laakiin soomaalana yistay soomaali maxayna ku yistaxa badno may qaadan sida dadkii reer boorime muha la aasiyo muslimiinta haayo kale namay aasin laakiin maskaxdiinaga gumaysteen maskaxda ayaa ugu daran basuma ogadiin xabadda waa dhimataa hudba gashaa fahmaysaan maskaxdaad naga gumaysateen waxaan daawaday inaan yar otiri gobolada soomaaliya wax ka baranay ma inaan yar baa caydo tiri midgaanyahay anikan tagay macalin wayna caayisa usama tiid buu yidhi macalimiinta waxaa ku dhaqmaya ma macalinka wax dhigay marka jeera telefishinada iyo meel kasta laga sii daayo la wacdi geliyo sida diinteena loo faafiyo cunsurnimada dadkeena laga saaro maalin kasta laga wacdiyo unba waxaan baaba'aysa dhalinyarta weliba ragga hau badnaadaan waxay ku dhahayaan sheekadan mar hore ahayd cunsurnimada gabooyow hadda gabadha siiya diyaar baana biijkan jay weel bay kasoo dhahaan okay anigii lasoo xidhiidha markan dhaho wixii dumar aanaa u xilsaaray ninkeeda guur doonaya oo daacad ah oo doonaya inuu gabadh soomaaliyeed oo haddana gabooye ah inuu guursado diyaar anaga ku ah kan telefoonkaaga noo kaalayo oo la hadalo wuxuu doonayaa xabad iska shidan gaadhi iska wadata qurbaha joogta lacagta iska haysato iska dul seexdo no taas ma jirto saaxiib mar hore taa lagu kala tegay mar hore inaad erkada hilfaa u qaada markaan dhaho inaad erkad waxaa joogta gablo badanka annaga dadka gabooyaha mal baa tahriibta umaanan badnayn intii dambe hadda shantii sanoo dambe xoog usoo galeen yurubta ilanta wadanka bay joogtaa somalilan hargeysa burco galkacyo kismaayo muqdisho magaranaysa sacaanood jabuuti meel allaale meeshaad joogtid bay idanta way joogtaa meeshaad doontide
قاعد تخرش كاستا قبل دونس اهلا حرايا يقدا عم بشرع صدح سنه هاستا اما ما بخي كرايو عم بكام بو كجراده او ترمل كو اسكن اسكن ادوكتين ما فهمت مركه وحوي انو ايد مليدين مركه انغا حبلي حلفتهم وينه فسرني ما انا ما ودان لكن اللي قاسان نقضي waxaa jira rag badan oo gabooye ah oo qurbaha ku nool oo raadinaya xitaa hablo wadankii ku nool oo qabiilada kala maxaa la raadinaya marka inkastan anagu isku kalsoonay alxamdulillaah dumarkaygu ma hayso naag nin la'aan ragaygu naag la'aan ma hayso kuwa wada qalanjooyin ah oo muslim ah bay wada haystaan laakiin maxaa la raadinaya dad sidii Soomaalidan Soomaali nahay oo muslim nahay sidii dadka kale isku kursadeen isku dhalay inay abtiga isku noqonay isku noqteen in aanaga isku noqon haydiiday chebekan iyo hindi swedish hebelo waan daqraarad le haddu diinta kasoo gala mustafa abdi qadiicha waxba loo bixinaya markii magac aan wili boodiya soomaali hadaan hay inantu naga gurshado marka xafada jaar ku tagto oo soo muslima waan adaan soo muslima waan chebekan soo muslim daa inantu biga soo doonanaya waa qofkan kula muslimka ah kula dhaqanka ah kula diinta ah kula dalka ah وسنتيغاغي واحد حاجه كتمد كاوو كاوو استقانتانو شار اهيدن خويدي اه ادابكا مرسبا اسلانتي دبويها بخويدها بكا مرسن اديكو امك انا نابا كحلالي ساده دونتي مفهمه ما حد جديد سن انت مسلم مكره يو سو مسلم يو حد لي دين بر صومالي اني افكر اقل ادنا انت سلك عشان قل ادنا بلينو سو نقضه والدك نكون نقضه لها هلا تدكاس مخي سميان دي انا كسكست ادوبا غلني ارنتي sixta marka uu toban galay dadkii wadanka loogu yimid bayna nahay walaalay faqorto iyo jabtana sadaraad sida sinologu meestay sidii dadkeenu ku madhe mufahmisan marka waxa weeye boqorto iyo jabtay dawligaada boqorto iyo jabtay yurub taa kisan hadda kala dambayntii sharciyada nadaabka u yaalo hore isku soconeen dadka foostooyin karkariya lagu dhaxlay jiray jarmalkaasi la sheegayaad taariikhdu si ma kan raacdi ya Soomaalo dhana way soo cuntay anaga horaba noo soo cunteen aniga daaymo dulmigi inta in ka badan la ilaaha illallah muhammadur rasuulullah dad ashaadan islaam aanne ma adkisan kareen qoriban qaadanayna maanta laga bilaabo kuma kan idii sheegan meelu joogna gabooy haddu midoob waaye ninkina raax waaye asaga u taala wallahi qul billahi qur atallahi qur wan ku boorinaya aniga dadkayga maalin kasta ifritay ma qiil benfnooga baxda war anaga maxaanu nahay muxuu lahayn naga sameey war anaga hantina laga ma gubayo anagu hantina laga ma gubayaa baan dhanaaba marba meeshii Soomaali intina ogolbal u tagaynaaba guba inta kale cikle ma jirto sax Soomaali ruma kan isku sheegna qaba qabiilii sheegashada way ka tagtaa maanta Soomaali laan hadii la weeraro oo la baabiyo dadka waxa ay dhahan hadda sidii runtii ah Soomaalida waxay tiraha waa isaaq laan bay dadku dhahan laakiin waa dad sharaf iyo ciis iyo karaamo laan ku dhaxnoolnahay madmad xun xun ba jira ciisul ah dadku isku mid ma taana la socda iyey ka dhamaatay hantidaas iyo ka baabaysay in mar kale ka hadlo baa beelaha isaa partaaso kale hadii anaga dib nagu dhaco waan iska celinayna weena xog yarana ka badh ka ararna qaatuma noodo gel mudug baan noodo xamar baan u carreyna taaso kale jirta bari baad timid boosaasi wandigana meel laga badan yahay maba jirta yadana hadii maanta aad gabooye wi hadii la gubiyo hoobiyo lagu rido iyey ka dhimata yaa wadanka ayuu ka baaba hantida baaba asiye daalaha cad iyo maraakiibta taagan iyey ka madheen deedaarood siiba jeertan de ku dagaalan maxaad u diidaysa al shabaab noqo qaada qoriga afka xidho ninkii qori qaata oo dadka laaya oo dadka muslimiinta ku tunta wadanka hoostiisa geliya oo hablaha kufsada ayaa magac yeesha kun markan inay sheego kaasa magac yeesha laakiin ka miskiinta ah wuxuu xogsanaya oo midaad xoolaha ku cunsay ku jaray ku tulay oo haanti wixii biyaad ku soo waadaanta ku soo jeedinaysay ku sameynaya daawaha aan jeelada ku cunsay ku sameynaya haamaha awrta baadiyaha ku reerinaysay ku tumaya fahmisa xararkii hadda duntad guriga iyo magaranaysa ee baadiyaha aad ku xaysanaysay ku sameynaya ayaa wuxuu yahay waa nacas wuxuu yahay waa midgaal wuxuu yahay waa wax liita taa marka maxay ina liitay hadaanan deegaalamayn oo dagaalkii kulliidano tahan kaxno Soomaali bas cuntii anaga dadalkeena ka cunno
hashi maanta aqlab in iyo la laasay deenagana la laasanay inta soo hadhay wajiga iyo madaxii baan soo hadhay aan socono sikale ma jirto forma kale ii sheego ummada deenta san ku soo boornaya ummada Soomaaliyeed waxa leh meel kasta joogtan aniga oo tacabkay ummada Soomaaliyeed aad buu ugu badan yahay halay garaale noqdo dadku waxaan u arkaa Soomaali magaca Soomaali inaan wada mid nahay laakiin marka dambe dadka qabiilooyin iyo sheekada qabiiliyo inaan si kala baxbaxaan ma fahmisan waxa weeye qabiil kasta oo Soomaali kamid ah calan buu leeyahay calan u gaar u leeyahay kan buluuga horena waa nagu sheegay kan weynaga wada dhexeeya haddaad saaqtahay iyo haddaad daaro tahay iyo haddaad hawiye tahay iyo haddii migrants ay gaboye tahay iyo haddaad tahay carab saalax waa cid kasta oo Soomaali ah uu ka dhexeeya halka subarkan calankaas weynaga dhexeeya shanta Soomaaliyeed buu ka dhexeeya dadka xigta male magacu wataa magaca wakiil ugu midoobay gobolada waqooyi markay ahaan jirtay hadda Soomaaliland weeyaane ayaa laga taagay siiba burco anoo gobolya wasita maxaanu sitaa taa calankay ma fahmaysaa laakiin qof kasta wuxuu samaystay qabiil kasta wuxuu samaystay calan yar anuu waa kan calankayga hadda halkoo soo saaray yahay waa ninkii arkay arkaya leefkayga halkaas gacanteyda ma garanaysaa bidix ku beegan ayuu ii saaraya gobolya qolo kasta qalan baysa calan waan samaystay tuulo waan samaystay hadda waxaan leeyahay shir tiraba dadba tuulo 16 ku wixii ka horeeyay laba tuulo lahayn laakiin hadda intan soo qeylinay oo 17 ka aan bilownay leefka oo aan dadka u qeylinay oo aan Soomaalay waa waree ka kacay tan iyo xawii aadan ka tan iyo ka awow ka awow waxaan dhageysanaynaa raamsigiina jam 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 anagana dhinacayga aan ka raamsano ان هدينا دوله جيران دوله دحاتي تاي سومالنا هدي تجبوت تاي تاي بول هدي تو وحان وباهناي حق يا حقوق وحان لينهي داد انو غدخنول ولالدينا ناهي وخبها ايا لسكري غورسنين وخبها ايا لسكو دلدلن اوبد لكن حقي هو انان سيسان وسيرديده وين سيسان خلدمانديده وين سيسان وخ كاستا ودن كلنا وين ان هلنا marka aan niray ay sixin qaameen gobolada qaar wqoyi ma sha Allah Soomaaliland laba gobol bay bixisay labad waxay noo bixisay laba tuulo anaga tuuladu waxay noo tahay gobol gabooye haddaanahay maasha allah waa la isugu yimid waxanti waa laga samaystay majaajidad way ka socdaan waa daarasalaan iyo maxaa la dhahaa meel kale ma fahmaysaan marka waxa weeye majaajidada ka socda ninkii ilaahay dartii wuxuu ugu baxsanaya ummada soomaaliyeed ninkii ilaahay dartii wuxuu majaajidada ugu darsanaya ugu darso laakiin sidii imika ahayd ninkii la dilay waa midgaan baqtiyay ha oran waa majaajid midgaan ha oran baa ku leeyahay wax ku darsay ilaahay dartii wuxuu ugu soo darso majaajidkaas marka waxaan leeyahay ragga kalgacay jooga oo maanta wuxuu ugu noqon waad hubisantii hubin ugu filan waad haysataan haduu dagaalku sii bato hadda laba nin bayna laga maraya ayaguna hal dhinac ka maraya haduu dagaalku sii bato dagaalama intii soo hadhan soo qaxiya hadda tuulanaynay tuuladada kale nin ku iman karaya male awood nin ku soo gali karaya male xaafada burco Soomaalina sii bato gudheer waxaan ku leenahay xaafad uu farbadan yahay laakiin xaafad ayagu khaas iska leeyihiin inkastoo hadda dadku isdhexgaleen laakiin xaafad khaas ah baa jirta xaafadda waxay ahaan jirtay meel cidla ah oo magaalada ka baxsan waxaa lagu hoorin jiray hargaha hargaha meesha lagu hooriyo say kulata harag afar shan isho oo ku aasna dhulka marka la soo saaro qalmuu soomaa xaafaddi waxaa loo bixiyay urayso waa urayso calashan urayso xaafaddii waxaa xoreystay dadka maanta degan gabooyaha ah way nadaafiyeen hantii yaa laga samaystay waa la degay ka awow ka awow ka isirka isirka dhaxalka dhaxal xaafadaas maanta haddii dagaal ka dhaco meel kale oo qof gabooyaha ah kamid ah Soomaaliland iyo sidii burco kale xaafada kale haddii dagaal nagaga dhaco qofka soo dagaalamay hadduu soo cararo oo xaafada u reysa soo galo askariga eryanaya uu ka hadhaa ma soo galo xaafadaas xaafadii adigan ya khaas u tahay qabiilkaas askariga gaadhigu wato ya askariga gacan dhabin nin doonto wal ka dhigaya dhagax maxaa la dhahaa miskiin caawiye gabooye caawiye dhagaxa la wani askartu iska laablaya qofku u tago loo reerkaas sinistina gabooye oo reer u reyso hadda dib was dhex galena sidii hore maaha laakiin waqtigaas askariga ma soo gali jiray marka tuuladaas anaga waan leenahay askar kugu iman ma socodna kugu iman soo diyaarad lagu rusheeyay lagaaga adigaa ma sheegina kaayan leeyah marka qof walaalka kula dhiga anu markasta waxaan dhaa marmar waxaan dhaa alxamdulillah ilaahay baa soomaaliye naga dhaliyay marmar waxaan dhaa warniyo ilaahay inta dadka awooray muxuu soomaaliye naga dhaxabuura suudaan maxaad u noqon waydeen beytoobiyaanka leer yar yar yaba sidii runtii
ما أنتوا كره أنا كجوايا هذانا هنا إثيوبيا وجورنا ويان أنا هنا سومالي إثيوبيا أنا سومالي إثيوبيا رمت أنا جاب أهانا رانة هي ما هكيل ركشنات إثيوبيا كده هذين أنقلم حبشة تطلع أي أحد وهاي وقف كا كل هذا شاب يبيني مال الجنساي شريطة واحد هذا قلبي ده قف على الحرة ما ترهن سومالي قلب هذا قف على الحرة ياي طلع ياي ونن سوماليا ونن وطنية أسد الله حرة لما حرة كريو وفوفو ونن وطن كوسي هالجميل هاي كان كوارن كقولنا ولا كقولا دقن كأنا سومالي ما هذا نادي قاد بنسوريا نسي ورمان الدولة سوماليا وحيرات سنسا اتراف عالمك الدولة اللي حصل سوماليا وحيرات سنسا نبض إنه شو يدكتو ودن كحصلو مدة لسان اتراف نهي المسان انت دتك ولا ليهن أحسن أجلسان والله إني نهيلين عالم بضع اتراف يكره سنسا نبض لكن أنا وحاء إن لا نهي أنا وين رح تشوفنا ورجل ينافذية، عوض ينافذية، عن وضع فريسنا، والسود عيا هنسود عينه، عن قاد هدعه، أنا كنا نحترافة، أنا كسو عدنا هيك جبوا ترافة من بحنا، ترافة أنا وبحنا السومالي دحديدا، خلنا كنا نشوف، سومالي دحديدا، أنا نقول ترافة وبحنا عالن كوجم بحني، وهاي سومالي ده أنا ما أقول سنة، خلنا كنا نشوف أنا ما أقول سنة سومالي. حلو ليه هو بون واسدن وهبلو هير وحا اي جارين قبيلة عن كده لاناي ما جي انتي نعين جبو يا نعين او كفر بطين كاوو كاوو او ما جي اي نعين امحان راه اشيك متجان نعين اينا كبحا با وحي مقرة القف كاسو دين تو كبحا الهي بن كبو داري قف قبيل كيسي كاسو يرد يوله وابا كبحو انا وحان هاي بهقري انا وحان راش اشاق وانا وحان هاي محان راها مترتين بالرش انا يحويا كايم محي ويا عيا نننك ما أبفعنا نننك ما أوفعنا محي ويا عيا توا قلبك قلبي جبت كدش يعني مفهم إنسان ما كحضرك يا إنه بضن وحلا يملك استأجوبتان ولا الله يجمعش كشرة أنتي وناك جعل قبيل كستوى هالنقطة مركز سومالي إنها دش سر سومالي كان هاي ولا سكوا ديجي سومالنا وبضن تي الله عزيز بديو أنا ما هباريو قريقة قاتم من كبرني أدرك هيك ويا دنيك قريقة بعرف شباب نقطة أم بمحل قف قرحية أم قف ولالكي ولا شيء قف صدى أيام غاية ما موصله سومالينا قدام الدقة أنت سوادين فمثلا مركب حالي سان سمعينه وربي واي ماشى ككع صدع صدع يا فرف الدلع قبلها قف صدى مركب صدع حالي سان جبوي مركب صلك وعقون صنيع والله بالله ترى وجسين تجبوي ودرت كسومالية لكن أنت هذا الحوس بردي أنت وحي رسد إن شرت هذا كجرسد قد أحد يمد سيم سفر كي مدي أذكى أبو غسمين صار لي رأي ونالك يقد أحد المدن أطل قد أنت حوله إلا بحالك كعمة يا قد أنت وسم في لسا ودي لسا حتى نعد وقع عيا أنت هسق سق سمي سكر واي أنت هسق وسمي سكر واي أديك وسمي حتى نعد وقع عيا مثلا كأن كعين وكان كعين وكسر قبيل كيس سر سق عيا سق بس عيا إن هذه الكلمة سودية قارن مرة تغنى بقولهايا أنا كسوق هذا إن ما أنتهي بالبسودية شات كي رأي عم بدي سوريا دي ولا كسوهايا وسوق بودي حرهايا وأنا كده حمد جان متجان على وهاي إلا متجان يا ردا ده أنا كنا نتقن تام ثم مركل كشيعو أنا كهنديد نعم بهن قاضنا متجان أنا كنا نتقن تام سومالي أو هراني نقول هل ميدا أنا وكان هل ميدا حقين نوقتين متفهم زين إني وشتلا إسلايا إسقرحية إسحونا فوقي إسكت جوب عسادة أنتي إسكت جلا هنتدينا بابية أنا قال لكن هل ميدان وشيس بعد نوتيينو تبان تي ميدان كيف بتشيس كتير يعصر ميدان عصيرين سين أنتي ندوه دي دسا فهم زين مركم حلا يدك قصدا إني جنوا أركيا إني جنوا نضد ما دقينا على نكيب بودلان بس دنا فيفا بودلان لو بيتري بات ودي مانو بيتري كهبتو تشاجر كوكادعه ما لو واحد لكرايا سومالي لما دورش جلسة وانتبه سيدنا عالم كمان قادرين فيه فسومالي لان حتى أقول ليس تو حسبيك حبل مقدوشة سيدو أكره فرماتش دورات بانا لطيب بابانا ويين فرحة دلاتين لو بيتري بان نغل مركات بيتري بينا أحوار دعنا وان دعنا موبيل بلا بيتري أو أن دبل هين أو تشاجر كو كدعي مفهمي زين سيدي بال أوضب اسميا سيدي الله وحد ليا بطل سيدي الله وحد ليا دم اللي بعنا أم بجبويو أم بموسو أم بتمالو وحاء تهين ثم كان إني شيعو تاجر بتهين
dhagax ku jira tii mobilka dhagax hadan mobilka loo wayo istamaaday war adigu mid noqo umar ma xusbigeen balaayadan iyo dadkana dib u ordi joojii adigu mid noqo ana ku tusayay dalgu doon farsto gurigaaga lagu yimiday kama qid badno kama qod badno kama qurux badno kama diin badno kama cilmi badno ma fahmisa hore hadan xuu barinay hadda waan wada barnay ma sha Allah jaamiciyana joog wasiiran hadda yeelanayna insha Allah wadanka waan u dalintoona madaxweyne waxa rajaynaya Soomaali oo dhan meel kasta ay degto sunta Soomaaliyeed meel kasta ay degto ana dushayga ka daro qoomiyad ma noqonay lix Soomaaliyeed ba hanoqday waan jeelay dhawaa kuwanti awl hore ma jirin kuma han garaadsan anigu sida runtii ah gobol gobol aan hebelo aan calanka sidana aan maxaa la hadii buudlaan tahay haddii tahay ishe galmudug haddii tahay muusiga la gargaranaya gismaayo calan gaar ah leedahay oo ogaadeen calan gaar u leeyahay taa kuma han garaadsan ruma kan idii sheegan waxa ku garaadsatay Soomaaliland iyo aniga buruga labada calan baan ku garaadsatay ruma kan idii sheegan dhawaxay mid lixaadna hal sameeyo oo soo shanta Soomaaliyeed baa leeyahay lix Soomaaliyeed baa laga dhigay aniga rigtiisa baa la bedelo gaboye ha lagu darabay dadkan gaboye la aqoonsan waayay ma fahmisa taariikhda markan raacnaan dib u raacnaan dadkii meesha loogu yimid baan nahay dad waxaan nahay cilmi badan dad waxaan ahayn aqoon lahaa dad waxaan nahay maasha Allah wax tar fiican lahaa baa leeyahay marka dadkan sidee loo gumaystaa sidee loo jabiyaa boqortooyadan sidana loo jabiyo ila ma haddana sidii baan loo haystaa waxyaabo badan aan anagu galnay ayaa jiray bali dadkayga horey awyaashaydi hore waxyaabo badan ay soo galeen Soomaalidan kale ayaan gumaysan jirnay bali sida hadda anagu hadda alxamdulillaah gumaysanay ma baahista bal leeyahay ayaan gumaysan jirnay boqor waxa jiray boqor bacayr la dhaho hablaha marka la arooso sida ogeedishaanbo la dhaho soo uguuriya ogeedishaanbo saaso kale ahba jiray anagana boqor ilaahay ba boqore ma fahmisa ninka sacheer uga badato tabac isha soo haysta baa leeyahay ninkeedaba looma geyn jirin marka anaga abad dunuub soo galnay haddaan gabooyen oo dadka soo haysan jirna dadka soo gumaysan jirnay dee gumaysigiiba haddaan anaga haysta marka Soomaaliya cafis anagana nacafiya khalad horana soo galnay anagana cafis bayna weydiisanayna meti kale waxaad leedihiin bakhti marka arrinta si raaci midgaan xuya raac raac bal walaalay kaale kula qof kula afana kula dhiigban kula dadban kula dhaqanban maxaad igu caysa maxaan kaaga duwan maxaad iisasa bal waxi faansi bal adigu isku noqo waxi faansi ee baqti baad bari hore intaan ee baqti imisa baqti cunum yurub iyo mareykan iyo amerika iyo australia iyo magaranaysa fadhiya imisa soo tahriibo libiya ku soo rafaaday war imisa badan inta kasoo galeen malta oo kale hadda inta badan kasoo galeen ayaguna waxba kala garanayno jahwareersano saddex habeen badda ku jira aabayaashood soo iyagii sunay imsa kaadidu soo cabay imsa intii xabsiga soo galeen doofaar iyo qansiir inta loo kariyo loo geeyo soconaan war u hayn wuxuu yahay digaagad inta loo keeno loo shiilo loo soo gudbo la dhaaho xabsiga dhexdiisa qof ka afar bilood buu ku jiray xabsiga malta ninka soo maray Soomaaliya saddex bilood nasiibka qof iyo nasiibkiisa muxuu cunayaa digaagad yaa soo kariyo yaa soo biray mar baqti kaawu kumaan boqol sano ka hor boqol qarni ka hor buu ahaa fusqoon sanaba ka badan wal qarni ka hor baqti liri laba oday baa wada cunay Soomaali meesha Soomaali ka soo tafeerantay laba nin baa baqti cunay la yiri oo la yiri midna wuu iska soo matajiyay midna wuxuu yiri haddana anigu cunay caloosheyda gashax iska matajimaayo jawaabada la cuntay matag muxuu yahay aan bas ka matajan bas ka matajin caloosha waa wada gini sax baqtigaas adigu eryanaysa haddaba la fiirso waa kumaam sana aniga ma joogin markii waxa baqtiga la cunay ani ma jirin sax oo yahay shay ma jirin maxaad ka sii hadalaysaa marka waxa bir hor u ahaadeen hadii la cunay ay jirtaba imisa cunay imisa hadda yurub joogo inta liidar bas ka tagaan chicken kas ka soo qaadanaya anagu waxaan iska akhrinaa sida runtii ah xalaalkii ku qorantay carabta cuntaan cunaa laakiin dad badan waxa jira iska soo daldalanay imisa joogo yurub runtii aan isku sheegin Soomaali runtii ma jecelidin wallahi u billahi u tullahi runtii ma jecelidin na runtii ma jecelidin aad baa inii salaamaya intii iga xumaanaysa please iga xumaanina ah waxaan doonaa kulli waa iska hadlo ma fahmaysaan intii wanaag ahna qaata intii aan khaldayna halka xashiishka maarta iskaga dara waxa weeye qof waxaan ahay dadkiisa lagu meestay ma fahmaysaan hadda Soomaalida dhiig labaatiyan sidii runtii ah dhiig leh aan qaadan baan lahay khaladka
روما كان ليه شغل أنت يا ريدو نينكي لده هاي عقب رجع حتوبي لودي به محل سمي يباعي يهوجي أنا بحمد الله وصوغ على لفته شابي نينكي سيد لودي بيتوبي حبش سيد لودي بوعد أقول له دجالمي سب سبين كي بدجالمي هاي يا كحناي أنا أعرف أنا هاي فيفا أنا أعرف إمسان هاي محل نيدي أنت هالمرة لف قوة كشان جدين maxay nidiidina tirahan war dadkeena walaalaheen ah soomaalida ahayna la dhaqanka aasidan halaga daayo cusurimada halaga daayo hal soo dhaweeyo hablahooda aan guursano inamadooda aan guursano aan isku dhawaano maxay nidiidin next door dhaya walaal bilaah bash dad qurux badan weeyaan waa dad wanaagsan waa ku guursanay aanba ilmahayga dhalan siin doona hadda aad ku dhaqaaq ma hadii ku qoysta ifaanisa marka hadal badan ma maanta ma hadal badan dhig kuma wada karayo waxa way hadan hadana kulli waa taraaraxay iga raali noqdo goobaabe iyo barnaamijka wixii ka ha Soomaali OBC waa television mashalan ka hadlayo dadkayga Soomaaliyeed baan soo bandhigaa waxyaabaha dhacay waxaan soo bandhigay arintaas sidii xamdi khair sidii weeyaan insha Allah ma sha Allah kulli dadku isku mid maaha fariin ma sinno dadkuna ma wada sinno waxa jira qof ku caaya waxa jira qof ku amaanay waxa jira qof ka hela hadaladaada waxa jira qof ku dhahay la yaa naga aamusiya naagtan ma fahmisaan marka walaalayaad baan ni salaamaya barnaamijkeena ka sii baxarba qofki doonaya caawa oo run ka tahay inuu maxaa la dhahay dadka walaalihii ah oo la dhaqmo si wanaagsan oo maxaa la dhahay anba u ka hadlo dhibaatada hadda jirta maanta jirta nin niman muslim ah inta la dirayna la dhaho waa midgaan oo maxaa la dhahaa waa midgaan bakhtiye la dhaho meedkoodii waraabo la siiyo qofki ka xun waxaad isoo qortaa bilays haa kaliya isoo qorsan ugu dareema calaasho waa kusoo jiidaya leefka ayaad soo gelisaa waa inta diyaar ah raggi dumar leefka soo gelisaa codkaaga si dadka kale u maqlaan riigaaga aad u dhiibatid saad u aragtaan barnaamijkan ah inaan dadka dhiiri gelino oo aan beeshkayga hore u sii wadno oon beeshka GWL xalaftoon baa ka socda maasha allah barnaamij waxaa ka socda inaba aan caadi ahayn waxaa ka socda barnaamij loogu talagalay walaalahayna soomaalida in iska guursadaan oo la saddex galo inkastoo dadkii gabooyaha yara gaabinayaan dadkii soomaalida ahaana iyagu isku jeeda oo ay noqotiba barnaamijkii wax xalaf raadinaya wax dhoof soo raadinaya wax dadkii qurbaha jooga waxay raadinayaan dad ameerika iyo raad jooga maxaa la dhahaa ii sheeg iyo kanada waa dadkii yurubta ahayd dadkii carabaha jooga waxay doonayaan dad yurub jooga dadkii magaranaysa jooga afrika waxay doonayaan dadkii yurub jooga masha allah waaba guurtaasna waa waxaan ku faraxsanahay beeshkan uu kusii socon doona insha allah marka aad baa ini salaamaya kulli ilbaa wax soo qorayhaa ma u jeedana laakiin masha allah masha allah aad baa indhi soo dhaweynaya dhammaantiinba annagaba waan ka xunnahay masha allah soo wada dhawaada dadku isku mid maaha dad si wanaagsan oo hadlaya jira dad si xun u hadlaya jira ma jecla inaan liisa jawaabo waayo barnaamijku iga badhacaya dad badan waxaa dhici karta qof bilaadanan ahay inaan shucuurteyda ka cadan bartaan qof ii caayadan arkan ka daba hadlo marka aad baa ini salaamaya guul iyo gobonimo fifa gabooye ahaa dhammaantiinba maasha allah aad baad u mahadsantihiin shukran baa ini leeyahay isra soo dhawo baan ku leeday insha allah haddii gabadhaas u qabato qofkii doonaya inaan soo waco aan soo qabto insha allah soo dhigano qaban weyday baan filayaa inaan taas uga gudbi doona halo asalaamu calaykum halo luguma jeedo lugumana maqlo halo ka xumahay qofkaas ma ismaqli weyna insha allah qofka ku xigan soo qaban doona insha allah wa qofku waa intii ka xun intii ay wada oo dadka caaysa ma jecli inaad soo gashaan meesha shucuurtaada sida u aragta muddo xoogaa ah waa ku jiray dad badan baa daawanayay sidee aad u arkisi arrintii barnaamijka ma rabaa inaad ka hadashaan qofka kalena insha allah wuu dhacaya waan soo qaban doonaa dadka oo dhan insha allah waxaan jeclahay inuu qabto wiilkaas yiri soo qabaa soo qabtay halo asalaamu calaykum halo halo oh
وكحم هاي وقف كل لبات أن اسمك الويني أدبل إني سلام بيا إن شاء الله مرة لبات خد كنا وصل نقطة ما تشعلي إما كنا نكسب بحن تشعلها إما بدنا ونهد لي الله راح يجي الصومالية دول الكل اسكو كل قلي تلفون هذا كل يصير رجع سو ما سيعقى قانا تلفون هذا وين دول الكل اسكو قلي إن شاء الله خير بدنا بيني دافيا تلفون كأي صب بدوت بنها تلفون كنا نكسب قلي تشري ايفون بنك كتيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.